waxaan galaynaa 10-ka ugu dambeeya bisha Ramadaanka oo barakeysan. Marka sidaa darteeda waa in laga faa'iidaystaa. Waxaan soo qoray 5 qodob, 5 qodob oo muhiim ay tahay insha Allah tacaala. 5 qodob ku dadaal inaad maalin kasta aad sameysid. Tan koowaad ee tahay waxa weeye, waxaad ku dadaashaa inaad sadaqo aad baxsatid. Sadaqo ha noqoto 1 riyaal, 1 koroon, 1 pound, 1 dollar, waxay noqotaba oo habeen kastaba 1 bixi, 2 bixi, 3 bixi. Faa'iido weyn ku jirta, maxaa yeelay habeen kamid ah waxaa helaysaa Laylatul Qadar oo waxaa lagu qorayaa 83 sano adigoo sadaqo bixinaysay. Sadaqaba ha baqeelin, bixi insha Allah tacaala. Tan labaad waxaa ku dadaashaa insha Allah tacaala habeen kastaba inaad soo kacdid 2 markay tahay ama 3, waxaad dukataa 2 rakacood oo Salaatul Layl ama 4 ama 6 ama 8 inta awoodid rakacada badan insha Allah tacaala. Maxaa yeelay faa'iido weyn baa ku jira inaad dukatid insha Allah tacaala. Waxaa lagu qorayaa adigoo habeen leyl habeen kasta adigoo dukanaysay 83 sano. Allahu akbar. Tan 3aad waxaa sameysaa habeen kastaba waxaa akhrinaysaa suurat al-ikhlaas, qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. 3 jeer akhri. Haddii Laylatul Qadr kugu soo aado waxaa lagu qorayaa adoo qur-aanka oo dhan aad dhammaysay. Maxaa nabiga sallallahu alayhi wasallam wuxuu dhahay qofkii akhriya suurat al-ikhlaas 3 jeer waxay la mid tahay qur-aanka oo dhan oo aad dhammaysay. Marka habeen kastaba waxaa lagu qorayaa 83 sano adoo qur-aanka dhammaysay. Allahu akbar. Tan 4aad waxaa sameysaa ducada ee dhikriga baday, istaghfir Allah, istaghfir Allah, alxamdulillah, Allahu akbar, laa ilaha illallah, allahumma laka cafuun. Badbaday ducada nabi sal slam wuxuu dhahay, caaisha wuxuu dhahay, waxaad badaysaa allahumma innaka cafuun kariimun tuxibu lcafa facfu cana. Baday carabka ay haystaa jinin, maxaa yeelay dikrka ilaahay wuu jecel yahay. Ilahay qur-aanka wuxuu ku dhahay alaa bidikri illahi tatma'innu qulub, qalbigeena waxaa soo kiciyaa cunto iyo nafaqo waxaa qalbigeena u ah xasuusta ilaahay afkeen carabkeen aan ku hayno. Marka dikriga ha joojinin, wad insha allahu tacaala. waxaa lagu qorayaa 83 sano adoo ilaah carabka ku haysay dhikrkiisa. Allahu akbar. Tan 5aad oo taas aad ay muhiim tahay waxaa insha allahu tacaala, marka adeeg waxaan hadda aad faa'iidaystid dhikrka iyo qur-aanka iyo wax dhan aad maqashay, walaalahay kalena usii gudbay ha baqeelin. Maxaa yeelay adeeg waa sameysay, qof kale u gudbisay, qof kale wuu sameeyey, adaa lagu qorayaa. Qof kale wuu si gudbiyey, adaa lagu qorayaa. 1 qofaa u dirtay, qofkaas 10 buu usii diray, 10 qof adigu iska hurdid maalinta qiyaamaha alagu leeyahay ajirka waa shaqaysta waa kaas, maasha allah. بركود دال إن شاء الله مال بجوتا وإن سلامي أنا ولكن على المعشر سبحان الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.